in la taageeyad mooda waqti biirantuuga ninkaasu ma go'aan kale isla qaadatay oo ah inaad game u bedeshin arintiina oo asagu kula qaaday garay hadalka ka qasay aniga garabta iimaaneysan ma hadalkoodu aad fiiri hadalka garabta iimaaneysan iyo xilli kasta anigu ma oranin qolabaad baynu tagayna afayga laga ma hayo dadka haysan hada keen laakiin waxaan ku sheegayaa rag ma kula sabab uu Muxsinaa joogay Muxsin uu joogay hadalka adigu hada noo keen Muxsinaa keen laakiin waxaan ku leeyahay anigu geedi kuma oranin waa raankeen geedi aanu kuma oranin waa raankeen koomaad round labaadna waa la tagayaa ma oran geedi markaan maanta la hadlayo waxaan ku wari geediyo shalayna waan ka soo badiyay maantana waan ka soo badinayaa fariiso waan ka badinayaa hadalkay ka soo aha imikana sidi weeyaan hadii aad taa wax ka bedesheen oo adigu leedahay adiga adigaagan baa saarna oo joogi roob la soo qabo adigaagan baa daaqada saarna roob waa kana roob ma joogam ha what's going on ninki libaa abeenkin okay ubaxa ma arkay ma roob la hada aanu soo baxay een abeenkin ninki libaa hadirayay aan challenge ku wada jirna aniga isaga ahayd caawana aniga isaga ahayd habeenkiina waa joogtay caawana waa joogtay haddaad leedahay laba challenge ma dhicin garyaqaanow oo laba challenge maba dhicinba waan bislowna maad sheegin geediyona maad sheegin aniguna ma ogeyn aniga hadda kula challenge labaad baa dhici doona laakiin haddii ay dhaceen waxaan dadka u wareerineen u daba galgalineen challenge kale u sii qabaneynaa maxay yihiin garyaqaan okay nimay horta hal midal la rabaa hadalku wuxuu naga baahamaa rag badan way joogan odayaala baran xarf ka mid yahay midiyahana xogaal u ah labana rabo meeshaan xagasho iyo taagtaag meeshaan lama rabo in aniga laysu kay dhayo dhaawacyadiina ay ugu dheetiin marabo ninkaas inuu challenge kula gala bislow adii asagu ma isku fahante in arintii wax laga bedelo masa wixii maanta madasha aan ka ogeyn lagu taagnaa wixii madasha aan ku ogeyn hadii lagu taagan yahay in ninkaas waxa ka saxan yahay ragguna waa marqaati Muxsin ugu horeeyana arintaas galay challenge labaad lagu balamay hadda diyaar u tahay niyo mutafawaqan soo dhow hadii arintii aad ugu isla garateen inaad ka bedeshin oo ninkii adiga saaxiibka ah ninka asheedeen iyo aadugu taas fahanteen arintii aad u bedeshin game iyo shaacin iyo waqti kalena waa wax la fahmi karo laakiin wax ka dhaxeeyo kale meeshan labac labac waayay moqta anigu ma aan garan karana ma kale baran baan ma dhaxayaa kale baran ku wareejinaya su'aasha ku weydiin doona aniga ninkaas challenge aniga challenge ninkaas challenge horey ma u galnay caawana ma galnay mise waa maya intaasun bisba iyo warta geedina keenna labada nin wuu joogay geedina waa geediga ma aqbaa asaga ma horta gariiqaani waa salaamayaa iyo ragga kale madasha saarna wal magaciisii maqaamkiisa ku salaamayaa soo dhow horta iyo aanu arrinka hore uma ogeyn laakiin qol kale oo hadda aan joognay baxbaar looga wada hadlayay waana isku dhageystay labada dhanba challenge-gana ma ku dhacay kadib bay ahayd iyagoo nimankii hawiyana ay taagan yihiin lug baan noo dhiman oo ballanka sidaa ahaa nimankan daroodna waxay ku doodayeen inay lugta hore u soo dhacday qodobkaasaa la isku haystay qodobkii markaa dhowr siyaabadba waa u dhacay lii gooni haddaan weydiiyey wuxuu yidhi mar hore waa jirtaa oo qolkii ka dhacday golka qiriqaan baa lasoo xiray waa doodii bisle oo lii gooni waa ka marqaati furay Muxsinna ee joolacna wuxuu sheegay in ay Muxsin iyo markay madasha yimaadeen ay ka wada hadlayeen geemkii labaad lugtii labaad Muxsinna waxay ku doodeen ayagoo lugtii labaad aan ogeyntii hore oo diyaar u ah inuu geedi meesha yimid uu yidhi marya marba aniga bisle kala badina oo geedi afkiisa uu ka qiray markii geedi qeyb ay challenge-gii dambe boodeen lugtii labaad oo maanta loo balansanaa bay nimankan daarood boodeen oo dhahay geedi baaba qareeba inaan lug hore jirtay marka doodii lugta labaad la geli lahaa waxay ku baaqatay lugta hore ayaa meesha soo gashay arrinku halkaas la iska mari laaya laakiin waxaan sidan waxa ka xaasila marka lug hore iyo lug maanta iyo waxaan waxa ka xaasilanaa waxay bee geedi bisla isla ogol yihiin hadii geedi uu taagan yahay 1-1 baan joognaa ee game aan galnana de game-ka la galaya haduu geedi i taagan yahay lugba igu ka dhiman bislow oo tiyo midii hore ee ma ahayn ee boodsan yahayna inaad hor meesha waxba ma yaalaan xaqiiqdana ragga kale waxba karkariyaan afka qabiilka ku hadlaya waxba isku diidayaan qoloba qolo lib uma ogola qoloba qolo ku riixaysa laakiin xaasilka xifaalta ku cid u dhex yaalay waa bisle iyo geedi marka geedi intuu yimaado xaasilka nadka u dambeeya inuu yiraahdo waxa uu aqbalsan yahay iyo waxa uu diiday yahayna cadeeyo baa muhiim ah bisla hadda halkaas u fadhiyaa geen man diyaar u ahay buu taagaya laba lugna waa soo wada ciyaar waxaan rabaa aniga waa intaas inaan fahmaba fiiri waxa qolka usoo furay aniga geedi fikirka oo haysto aniga waxaan galabtay aan ogaa goobjoog ka ahaa oo aan dhidhirki ahaa geemkaasu inuu ahaa round 2 iyo round 1 round 1 iyo round 2 okay hadda
نمكن ايغا منتقانا ان قرال ايسو قرأي لبدو بقلون صفري لهن عدنتا سينان كهذا اللان ربنا دبعا سيداسان كسو وده انفايد قرأي لبدو دبع قول كانا كسوفري ان مقران ايو جيد وحكو دعي ان جيد دي ماانتا ويبدي سيشرف لو دبع او حد دافا حدي او كتاقين يهي دي راون توغي انو اوفا ديو ولا واح لفاهمي كرو حدي او كتاقين يهي انو او جيم ديار ويهان واح لفاهمي كرو لكن انو ابان باو نصعد واح لفاهمي كرو ما جيد دي مركا هالكان هاي مادو وينو هالكان هاي مادا وحالا العط تي ديا موقتا قفك الله مرة بو موقتا ان او وقتك الله يسكعونو اذن كان الله مرة بو نمكين ان داروت انات او دقانتين سيدي داد او حنفف كتاقين يهو نبر كتاقين يهو نبر كميري كسيبان ربو ما تودنا وحكت كدالايدين الله مرة بو مركا سيدي عادقة يعني لدك دقين ماشان نيو نكارينين او ميسان ميت وطو اكا نين ديار صنو اكا نين ودك استكبيح كرو اريد كستيحة كرو اكا عني الى باكو جيد دي مركا شكرا ما بنقول ده رسام ب بسم الله الرحمن الرحيم هذا جيم لعيار يو واقن جدي بل جد سلو يا ميم ها جد إن أنا هذا كوبا يعني نيا جد سلو نيو هرت بسلا يا أدو دجال كينو ودجال وقت درس وشي تو ها طرق والله سكوس قبتن قلبت تي أحد بها وضم بيسو إن كونديشن ناتشري قلبت مركي لقدر واتشي إنت أصلا جد كبلاون arintii galabta as loo geeyeen ninkani wuxuu yiri niyahow ninkan waa isla soo jiitanay meelo badan iskala soo boodnay goobo iga guuleystay waa jirtay goobana ugu guuleystaa jirta soo doobo wuxuu taagan yahay hadda iyo dan game baan diyaar u ahay ninkani game ma aragtay ma diyaar ma u yahay maxaa adiga ka ansaxa ma waxa ku taagan tahay round 1 aan galnay round 2 aan odhiman ma waxa ku taagan tahay game ina wada dhigsatiin kala baxnaa ah oo sabaan wadacna halka lagu kala ogaanayo caawi maxaa diyaarka ah barsoo dhawu geediyo ni horto waa dhawu hayo ma tan kan bislo halka sigir yakan halka lama ku darayaa salaamada oranin one second inta aan ku daraba oranin ninkani ni waxa su diyaar u yahay maxaa diyaar u tahay ninkan whatsapp iga soo waceen galabna diyaar ba wax bulo yahay ugu yahay haduu gaamka dhagsanayo oo gaamka la wada dhagsanayo oo waxa weeye labadaas aan heshiis ku nahay anaga naga soo qooda hadii kale laakiin bisla sidan ay adigu maxaa sidan ka tahay meesha ma taalo okay okay taas waa ka cudur daaratay waa ka waxa halka ma ku dhigay qaanu waa dhimo arkin adiga horta labadaan yaani hadalkaagu inuu cad yahay un baan iftiimini taas oo ma gari qaanu halka ma ku daraya horta inuu gamekiinu game challenge la weeye xamaasadiisa wata laba nin oo hada is challenge gelayo media qabsadeena waa tiin gamekiina dadku xiisay u qabaan laba nin oo waweyn ba tiin is wajaha game ka sidii gari qaan iyo ninkii orange yahay xablo kala ka dhiga sidii isti oo kala arkisanaag xamaasadiis uu wata shacabyadu waxay seenayaan game kan madax loo siidayaan anuu aaminsanahay laba nin oo maqaan wada adigu mood ka gal asaga ninka wuxuu qaban ka hadlay horta waa islaam sidii gari qaan oo sidii hadlan mood ka gal king oo ku seenaya inaad er ma aniga isee intuu saadin maxay ila muxsin muxsin buu wadla soomaa ay hay qaada king sida horta niyo caawa wada joognay ragana waxa xir waa qowl dhinka bisla asaga wuxuu yiri neehow caawana waa ku jiidaya haddaan ku jiidana wax game aan kula soo dhigsanayo ma jiraan laakiin hadii aad caawo iga badisid araragu ma hore iga been sheegniyo kula joogaayo waan abmuud kale de inaad abmuud kale ayuu dul abuuran mid wax ka jira meesha sheeg adarku wixii lagu qaatay ninka kula soo dhigsanayo waxa ma oranay inaad abmuud kale de inaad abmuud kale maya meeshan meeg meel inaad may mood wallahi may kama qaadanay marka waxa way aniga ay ku soo xoqanay hadda bisla oo ninka hadlay horta bisla waxaan u yiri fiir aad hadda bisla waxaan u yiri waa wada maqlay inay mood kaga bisla hadda aad dul dhaqine hadda aad mood kale waa yahay mood gal inaad er muxsin ba hadlay ninka geedii mood kama soo bixin waa wada maqlaynay caawa wada joognay waxa tiri baqtigaagana waa jiidaya aniga adigana mid qanaay rag nin rag iyo rabbi laba ahay ma sinin caawana markaan ku jiido wax geeyba ee aan kula soo dhigsanayo ma jirta baa dhahday laakiin hadii aad iga badisid round 2 baan u gudbayna hadii ay 1-1 noqoto ciyaarta game ba soo dhigsanaynaa dhahda laakiin hadii caawa aan ku jiido dib dambe daaqad ha ila soo qabsan baa dhahday ina adeeru caawa waa laga badiyay raggii ku hadlayna qolka markii la joogay waxay qireen hadii caawa aad badisid ama laydin ka badiyo labadaba in round 2 la aadi doono laba mid baan rabaa aniga marka
round 2 gi ma ka baxdeen oo xoolo idin kala qaybsamo miyad weydeen oo cadeeyo waxa dhahdeen xoolo no kala qaybsamo ma haysan ee challenge labaad aan ku galno game kan toos ugu gudbeynaa marka geedi asagay ka go'da in uu aqbalo ee inuu san aqbalin laakiin inta aad ka qiraysaan wixii aad ku hadasheen ee cadeysaan 6000 oo qof baad daawaneys marqaatibayn leed waana duubantaa wixii xalay aad ku hadasheen ama caawa aad ku hadasheen xil walba idin tahayba ma inkiraysaan oo muxaal leedihiin ee waxba kama jiraan mise waxaa leedihiin niman guusha qiraba noqonaysaan oo waxaa leedihiin caawa nalaga badiyay round 2 baan diyaar u nahay round 2 ga hadaan guuleysanana game labaad ma mataqaanaay game kii lagu kala bixi lahaa baan soo dhigsanayna mise waxaa leedihiin afkeen iyo dhageen isu maqlaan in aad ay real oo dad waaweyn baan nahay dad hadalka laga hoos dusiyo manihin dad wax loo qarin kara manihin geedi waxba yaa lagu abaabine raggii kuu hadlaya way joogaan round 2 inuu dhacaayo qiray ma round 2 gibaa diidantiin mise sidii bay mataqaanaa go'aanka caawa la gaar u taagan tahay waa ka baxa hadalka waxaad rabin horta cid kugu darqi kartaa ma jirto go'aanka ninkan adiga ee asaga xifaarta ku gaala dhaxeeya waa inaad intaa fahantaa yaa nagu wareerinin confusion ma fiicno ninka raggaana waxaa la rabaa tol markuu matalayo inuu go'aan adag yahay waxa uu ku hadlayo iyo wuxuu u socdana uu caddayn karo aniga wax aadan rabin inaan kugu darqiyo ma rabo ninkana wuxuu rabo wuxuusan rabin kuma darqi karo labadiina adinkoo iswataan inii imid halkaasaa mataqantaa aladdu ku wada gasheen guushiya kugu soo raacday kulaan dheeraysay tolkaa kugu sharfeen caaway gobonnimo stiilna ninkan uu kaa daba rafanaya waa sayidiin waxbaa isugu kiin laaban halka caawa inaan ku kala jirnaan la rabaa waxaa in ka dhexeeya oo wax laysku ogya goobtii hore waa ku soo jiida guusha haddayo dan maxaa u taagan tahay kaa cad ninkaa hadalkiisa waa dhegaysatay waa maqlaysay kuu bayaani mayo go'aanka aad u socotid oo aad ninkaa kuugu dhiman ama aad jaalanji kaleed inuu isugu kiin dhiman yahay ama inaad game la dhegsanaysid ama inaad jaalanji kale ka sugaysid waxaa kuugu dhiman ii cadday waa maasanta hadal kale maxaa ku falayaaba waay horta soo dhawaada meesha aniga waxaan rabaa inaan ka cadeeyo aniga bisley horta dhowr mar wax badan baan macnaha aniga asugu isnaqaanaa ninkan wax badan baan wada joognay wax badan baan wada socnay wax badan baan hadda mataqaanaa meelaha ku kaftanay meesha waxa taalla waxa weeye kaftanku midna waa mid jaalanjiya midna waa mid meegala qaato ninka raggana libintiisa in la xaqiro ma fiicna aniga caawa halkaas baan ku jaalanji garaynay game baan duulinaynay wax baan wadnay aniga newsilan dheeranima oo gobanima aan ninkaas hadda mataqaanay aan wa guuleystay lix bilood ka hor jaalanji aan galnay oo weliba aan jaalanji ahayn oo aan meeg wada qaadanay aniga macnaha in hadda la yidhaahdo waxa weeye one iyo one baan ka dhigaynaa arrinta horta aan uma qaadanayo haddii macnaha arrinta laga bilaabo caawa sidii aan jaalanjiga u galnay ay u dhacdo aniga halkaasna aan guusha ku wato xilligaana gameka aan madaxa u bixinayno loogadana hadda lasoo dhejinayo laba daqiiqa ka bacdi aniga diyaar baan ah haddii laakiin wax war kaleeto iyo iska dabwareeg kaleeto oo idinku jiro adinka idin taallaaniyo hadalka adinka aad macnaha meesha ka tidhaahdiinna tigitoga kama shaqeeyo guushiidaan wataa one room wax la yidhaha ma jiraan meeg baan wada qaadanay meeggii hore naga dhiga halkaa naga daaya hebel baa sareeya afka ufurabay ahayd taas aniga shaqo kumeli inuu cawad halkaas baan jaalanji ragannima ku galay waana ku guuleystay si gobannima halkaas baana guushayda la fadhiyaa geemkaasna madaxa ha loo bixiyo guushaydana ii sii daaya okay nio ninkaas wuu hadlay ana waa hadlayaa ijiidaan ku jiidi waa gacmadaali 10 jeer baa adagaa ku celiya caawa rag badan ku celiyeen haddaad adigu leedahay reerkayga ay garab istaagay waanan badiya caawa aniguna shalay baan badiyo reerkayga garab istaagnaayeen waxaad laho kale oo laga soo celinaya ma jiro hebelo ii qiriyo hebelo ii qiri meeshan ma jirta niyoho anaga meeshan dal iyo dad iyo madax ma kala haysano wax meeshan screen maxay iyo imaxay iyo dhibca raadis iyo dadka si qaar raadinaya iyo waxaas anaga meesha ubaanaan iman geediyow batsa baynu iska wacnay waxaynu isnidhi waynu isnidhi
هذا نيو هو جيم كأن تشيني إنه كركرس كي نعاوى كركرس كي قدام بيه هل كله سوي مني يبغى هذا وصلنا نقطة يا دار الملك لنا نقطة واحد واحد كلا نعني عيو ماشان هذا كله يقصو علي إيو أنا قدت كان واحد ويد يجا إنه من نوره شلي أنا جا ويل المدرك يقرب تاجنا تالنتي وما أنت يقرب تاجنا شلي وان كابدي حقنا كله الله إيو لوك بان كله الله إيو ماك ما إسمه إسمه ماك أنا مقابل بنات كله دودا قبيل كلامه دودين شل ما أنت أنا كلامه دودين شل أنا جنب بينو كركرين الجريقان بكون دودي ما أنت أنا أنا جارها يد دودي ما أنت أنا جنب بلا كركرين الجريقان بكون دودي أنا أنا محسن بقى يجوا هالك يدرني ارتدي كله واحد كلا الله قول نقطة ماشين ما تشيره شل أنا جوش وينو كلا قادني أو المدرة ما يلا قادني ما أنت أنا وينو كلا قادني أو المدرة أو كلا قادك هذا جيم كان ديار متى هاي أو واحد يسوع عيسين سكوع عينين كوع عي ديار مقطع هاي مس ومتيد أنت عصمة ماشة تلا لكن إيه قرها برؤيو لبع الرادس ماشين مية لان تعالن تيجنا شالنا اللي بدنا نبان هاي ما أنتنا اللي بدنا نبان هاي عد كلام ماك يا واحد متشرتين رام ماك دقلاكوا مقاطع شالنا الرهارية واحد عينونه وحماه يستدي قريدي باتاي ما أنتنا الرهار ما يستدي قريدي باتاي واحد الله قصان قوي متشرتين شالنا ويدومان تاي ما أنتنا ويدومان تاي هاي نقول سو العلم جيد وامرك قدام بيسين ماشون كوه الله إنه إنا رجعهم كهذا ديار وتهاي وحصار دعوة ويد عن معيارنا وديار ما أطهاي وواحد يسوع عايز ديار ما أطهاي وواحد كوس يسوع عايز ديار ما أطهاي وينا كأهين نقول كلا وضع ين هذا الكذب كنا دالين تدوسع عند قلها صارنا هاي ويا بيزلو يسي أنا كمر ويا ما قصة دعالين تسجل ما ما يكاديا ويد دارو يكاديا ما ويد دارو يكاديا انا ادرو هاد جدي جدي وركي سويري وابا اسكسيدي باداي ما انا كاميك بي اهيد بير ادانا بديي ما انت انا تشالنج با قلنا انا بديي ور تشالنج جي ما انت ايقر جيمنا ودا دغسنو اما كي هور ميك لو بخشو اما كان ما تشالنج ها لو بخشو كاسنا ما لك هدا غوشيدا لا اسكو قري كان ما انت غوشيدا لا اسكو قري جدي غوشاد ما انت عيد كو ديدن ممنو با انت ادا غوليست تشالنج جي ها وبالله توفيق تا ما لك اما تشالنج ها لو بخي اما ميك لو بخي اسا غوليست تاس وي با دمانت با هدا يا دان مارك هدا يا دان جيم مود ده يكسر كرتان. وعند كوش الخدمة دي ده أنا بقى. كسر بعشر برون كسر. واحد جالن جي أو أي شغل كله خدمة جرام. ما يا سامع إفان. تام ماك بعوض حس سامع كارا كوش. ما أنا. كسر ريا. ما وحير وحير وحير. مهيب ما مه فيري كم سو جذب ده. تاس أنا كوي نجيسو وحير ده وحير يرد نجيسو. تاس وحتر جيم. إيه كلا علينا. أنا بالإير كذا. الله بدو دي بيتاعن تام مكتر. الله بدو بس الله كلا حلا ينابا. ده ده ما كيدي كدا. اللي بري كله دي نكلا كلا ريا حس هلا جارو. أنا لبده وارد حياة لكن لبده إنه وكل الحمد والترقين درد يوي جديو معنى كاتي أحد أما جالن جو بحي أما ما يخلو بحيه ما بتاعنا معنى كذي شو كتبه قوش هذه مانت زمان مانت تشالنج كأنه هذا قولستي معنى ما سمعين إيشو مانت المعنى بن قولستي معنى بن قولستي إلا سقايو معنى كجيم بيت مانت تشالنج بهيد ورمان كأنا حفال تنبوها مانت أنا حفال تنبهيد حفال تكيره هذا ما يقدر هذا أنا ما يجيب قدام كي ما أنت نتشالج وبيحمره بتشالج دقت كده عواني كيس الرجال هاللي يا كيس الرجال الرجال ككلوا دعائيين يا فير ما يقلبوا شق وعوي أنا يا ضعف كيف رأي أنا الرجال غير كأن دعائيين يا ما حب ما هيستان ما قديسان ما كنايسان كم قصبني أنا ميتة عيام أنا قبي كم قصبني تاسو وتشالج دقت بالله كنا وتشالج دقت وعي سيدا ما يقلبوا شق وعوي أفك كيس الرجال أم بهاللي يا ما أنت هذا سري أنت سري هذا هاللي ما لك سري هاللي واحد اسمه سطور هذا يدان ما أنت قوش هذا إسكو ما يستوى قرصان ده بنا كاسة تلا أصلا ما أنا كاس إنه قولي سلا إسكو ما يستوى جيم ده جالن جدا إسكبا هذا يدان رجوا وين باتيني جيم مود عيار كرتان أو أسوق جيم من العيار يسا ها ما يوي وحان إلا سلا تبو رجع ماشي ما بتلا برون باشا إيه هوسبري أي هوسبري ما يبغى الله يسعد تاري مل بيتلا تيسر مل بيتلا حد كبر جدا وحبت دوك دوك يسال لكن مكاية ما ينادر ما والله يونيكا كلها اللي وادر تعرض معها ما بس لغوليسي ما أنت أنا شارة شبه كشن هذا غوليسي. reason كقولة هتشرى إن ما أنت الدودي نهاتو ما لين بن غوليسة ما لين بن غوليستي ما أنت المحد يحتاجن وحتى أدو حد قرصنته ما لين ما جينو غوليستي. ويحوم بالله ما كعوكل بحنسة منا ما منا شارة شدانسا ورادو ما لين بن غوليستي أصلا ما لين بن غوليستي وأصله كيش لبام ما لين أكل غوليستين. ما لين كسد حد game official مجلي كرتان ومضيعار كرتان.
ama maag u bixii wixii hore ama challenge u bixii farqiga u dhaxay adigu bal ii sharax inaad haday sanay wixii maala yacni laga rabinin bis la maalintii hore game daaqad weeyd wuxu daaqadna waa qofkii sareeya maag sidii lagu sheegay yani ma xad ka ni sareeyo hadduu hadlayo waa iska maag halka u daa tan maanta adaa guuleystay guushaad waa lagu qisay maanta adaa win gareey bislaaday maanta guush ku raacday mid aa ku kala baxdaan oo labadiina ku kala adkaataan oo game ba miiska saaran bal farqiga hadda aan kuugu kala duway challenge aadaa badiyaan ku yiri may gilaasa badiyaan ku yiri maxan ka qaldan ii sheeg inaad wax ka qaldan waxba ka qaldan tii baroon baroon tii bisla game ba u daayba fiiri inaad goos yiraahdo kulama hadlayde dabtee may ninka walaalkii waana waan nimankiina hawiye ee kale lama hadlayo nimankiina daarado kale lama hadlayo ninka waa sakiyo ana nimba la hadlayo ana no warkayga warkayga umadu waa waxa inaad warkayga ninka taala warkayga umadu waa waxa geeddi ma tiin anagu wana masanayna arday geeddi ma tiin aad horta la ciyaaro maxaa bedel go'aankaas maxaa bedel mi sheegi kartaadu war doodan ragga u qabtay ana waxba igama gelin anuu geeddi yaa ibis la hadlaya nimankiina hawiye nimankiina daarado is riixay ma hadlayo deenadeen hadda booskaaga ma banaanade ina adeer ninkan kali ina ku soo asaasay adeer labadooda dhaxbaan u ahay anigu yeyna boosiga banaaya waa kan meesha ku yimid ana dhaxbaan baa ugu yimid meel uu yimid wadaa gariiq ninkan waxaan ku doodnaani asaga kingio kingio mid ka kala hadlayo waxaan ku doodnaani asaga ee nimayow ma maqlisiin waxaan ku doodina hada uma santiin iyo galamood kingio kuma dayna adeer waqti waste of time marno meeshaan sagaarana qorqabis biyo ku cabtaa liiri niyo aniga hadda markaan qol i furan yahay dadka qolka jooga oo dhan dhacdhacaad ay yihiin hal garabna inaan noqdo bajecli sidaa darteed uu labaalaba ceysnaado galabta ninkaas waxaa wada qaadateen ma taqaana jaalanji baa wada gasheen qolkuna madal la wada buuxay ahayd haddana dad waa joogaan dadkii badankooda weliba qabatay qolka joogay niyohow ninkani wax badana isdaba joogtay arrimo horu soo cuskaday wuxuuna yidhi waa soo gunaanooda waxaasoo dhan haddii caawara jaalanji caawadana ma dhammaanayo geym kala baxna ah ma dheelnaa oo ma isku qanacsannahay oo maku qanacsan tahay guusha inaa qaaday amaba adigu aad guulaysatana everybody knows haduu xitaa asagu inkiro qof aan ogeyn miidiyaha ma joogto because tira xitaa isla eg ee tira isku dhow midna ma aadna ku kala guulaysan isku soo duuduub hadday dan ma waxaa leedahay ninkaan odaga jaalanjiga galabta aan wada galna hadduusa diyaar u ahayd ninkaan waa iga fasacan yahay duurkiisa ha xulo halkaasaana guusheeda ku sitaa ma waxaa leedahay game hadduu diyaar u yahay game xitaa quusa waa la dhigayaa hadal cad oo bayaansan ha kaa soo baxo guul qiritaan waxba ku falintaa soomaaliya dhan kugu kirta may aniga waxaan leeyahay ma taqaanaa idhegeyso maadaama xaaladda caawa horta aad nagu daaliseen taagtaag badan la galay hawsha maaragtay laysku mari layahay ilaa xilligan ni horta aniga hadda waqti dambaan joogaa inaan iska seexdaan rabaa bahasha aniga haddiirtaan marka waxaan idin sheegayaa oo aan idinku leeyahay sidiiba la sheegay caawa oo jaalanjigii koowaad aniga rowndkii hore aan maaragtay ku guuleystay rowund labaad in loo laabtaan qabaani hadal rageed waay markii hore haddaan la hadlay saa muuse dhiin wuxuu yiri maalina meeg baa gabada si ana jaalanjaa badiyu dhaha markii hore moogtahay muuse dhiin runtuu baan diyaar rabaa maanta waan badiyay runtuu baan rabaa hadda runtuu baan rabaa bu yiri bislow labaa kuu furan marka inaad ninkaa runtuugi la gashid ama inaad tiraad marya mar baa kala joognaa sidaa ku tegtid adigana ama inaad rotuga laaq bashid intaa wax ka dhexeeya ma jiraan horta inaad baroon aad baa baahsan tahay niyo nin qowl baa xidhanaagna meher anigu hadalka labaad ama aqaan horena ugu sheegay hadana u sheegayaa horey challenge baa u dhacay waan ka badiyay waa u qiray haddana waa uu dhacay uu iga badiyay waana u qiray halka inoo ugu soo qiray qolkii kale waan ugu soo qiray hadduu rabada isagu mar walba in la yidhaa hambalyo commentigan hadda odhan karaa kunkan hambalyo u soo qora waxdaasi dhiba kuma jirto challenge waa la kala badiyay anigu iga badiyay anna waan ka badiyay halkan meeg buu ahaa iyo sidan ma ahayn garyaqaan baa qolkiisa intaan xidhnaan qolka tagnayn ninka la dhaha aarkarinle waan ku badiyey way joogeen wuu joogay haddii la odhanayo waxa weeye sidan iyo sidan iyo sidan maanta dan iska doowadaye haddii gamekaa aad geedi oo diyaar u tahay whatsapp dambe iska wacwicimeena iyo hinihini iyo xaggana caawa tegayna iyo xaggana bari ka qaylinaa meeshan ma jirto gamekaaniyo haddaad diyaar u tahay aniga mar dambe kool dambe iyo howlahan iyo waxaas anuma aqaanay hadalka jilicsan waan fadhiyaa dheh wayna ka ahayn challenge kaala ila soo gal aniga maalin walba kaada wareeg maayo maalin walba ubax iga soo daba tuuran may side wa billahi tawfiiq halka inoogu daa maxal caawa dhan dadka udhibaysaana dhibaysaa marka ninka dhalinyarada iska daynaadeer go-aan kama go-aysagay ma inaa isdhima ma aha inaadeer anigu fiiri challenge baan soo galay meeg bay ahayd ma aha aniga caawa fiiri caawa aniga fiiri hadalka soo dhammeeya bas intaas ku dhiman tahay aniga layma ammaanayn shalay
aniguna isaga ma aamaneen maantana imuna aamaneen asagana ma aamaneen hebel baa lacay reer baa laga hadlay meegna anigu iyo waxaan iyo waxaan waa meegun maantana kiis rayan baa amuse un baa hadlay shalana kiis rayan baa hadlay intaas adeena ka ahayn arintan wax loogu noqonayo oo dambe male wabilaay okay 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 waa guuleystay round 2 waa u fadhiya waan idin salaamayaani war kala ma jir aniga qof la imaamada ay laygu dul imaamada imaanay oo ninkii xani yelo oo isticmaaliyo halkaas la yimaado xisaab keenso okay wabilaay tawfiq wanuu ba salaamtiin damaantiin adiyad war dambe meeshaan ma yaalo baasha waa fogaatay halmida rabaa aniga inaan iraahdo horta madasha waa salaamayaa saaxiibkii geedina waa salaamayaa soomaalidu waxay tiraahdaa